kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine oo aan ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenana xogta waxaanu ku dahaqaadi doonaa Armeeniya iyo Azerbaijan dagaalka ugu xun dunidani ee dhex maraya cadaalad darrada iyo dulmiga dalka Muslimka ee Azerbaijan lagu sameeyey ee uu ka xanaaqayo dalka Turkiga. Waxay tahay sababaha uu dalka Turkiga u taageero dalka Azerbaijan iyo macluumaad kale oo ku qarsoon dhammaanba khilaafaadkoodan ayaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeenan. Maalintii saddexaad, dagaalo dhiig badan ku taatay ayaa ka socda dhulka lagu muransan yahay ee Nagorno Karbakh oo u dhexeeya ciidamada Azerbaijan iyo kuwa goosadka ah ee dalka Armeniya, waxaana ku dhintay ilaa 100 qof. Inkasta oo dalal badan ay ku baaqayeen xasilooni, Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay kulan degdeg ah oo looga hadlayo. Wasiirka difaaca ee dalka Azerbaijan ayaa sheegay in Armeniya ay u dartay kahortaga difaaca cirka ee S-300 aagga lagu muransan yahay ee ciidamada Azerbaijan ay ka howlgalaan. Madaxa waaxda warbaahinta ee wasaaradda difaaca ee dalka Armeniya wuxuu caddeeyey in wasaaraddu ay heshay macluumaadka sirdoonka ah ee ku saabsan in dalka Armeniya ay u dartay dhulka lagu muransan yahay nidaamyada S-400 ee dalka Ruushka. Azerbaijan oo iyadana ka jawaabaysa ayaa dhankeeda dirtay gantaalaha S-400 si ay uga hortagto Armeniya. Aan eegno muxuu ku saabsan yahay dagaalada u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya xilliga ayuu bilowday iyo dulmiga lagula kacay Azerbaijan. Nagorno Karbakh waa gobol ku dhex yaal dhulka Azerbaijan, kaasoo oo muran kala dhexeeyo Armeniya oo taageerta kun goosadka. Khilaafkanina waxuu horseeday dagaal dhexdooda ah, kaasi oo ahaa xasuuqyo kala duwan iyo barakicin ka dhacay dhulkaas, gaar ahaan dadka degana Azerbaijan. Dhibaatadiisuna tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu dheer uguna khalafsan ee ka qarxay gobolka midowgii Soofiyeed wixii ka dambeeyey burburkii midowga Soofiyeed 1991. Gobolka Nagorno Karbakh waxa uu ku yaalaa galbeedka dalka Azerbaijan, qiyaastii 207 ayuu u jiraa caasimadda Moku. Aagiisa waxaa lagu qiyaasaa 4400 oo kiilomitir oo laba jibaaran una dhiganta 515 dalka Azerbaijan. Magaca gobolku wuxuu ka kooban yahay laba dhawaaq oo kala ah Nagorni oo macnaheedu yahay buur, oo afka Ruushka, iyo Karbakh oo Turkiga oo macnaheedu yahay beer madow. Laakiin reer Armeniya waxay u bixiyeen gobolka Artisakh oo macnaheedu yahay kaynta, waxa uu ahaa ilaha qoraxda ee ugu muhiimsan dalka Armeniyadii hore. Magaalo madaxda gobolku waa Stepanakert oo ku taalla buur dhererkeedu yahay 750 mitir oo ka sareysa badda. Tirada dadka Nagorno Karbakh marka loo fiirsho tirakoobka ku saabsan horumarinta Armeniya bishii Januari 2016 waa 148.1 kun oo lagu qiyaaso dadka ugu badan reer Armeniya oo leh 95%. Inta ka soo hadhay ayaa ah jinsiyadaha kale ee Azerbaijan. Salka isku dhaca Azerbaijan iyo Armeniya ayaa ku saabsan gobolka Nagorno Karbakh oo dib ugu laabanaya 1920-meedyadii, markii 1923 Joseph Stalin uu go'aansaday inuu ku daro gobolka oo ay deganaayeen Armeniya badankooda. Azerbaijan ayaa la siiyey ismaamul, isla waqtigaasna xaruntiisu ahayd Naqshbaan oo ay ku badnaayeen dadka Azerbaijanka ah oo ku go'doonsanaa Armeniya dhexdeeda si loo beero miraha isku dhaca u dhexeeya labada gobol. Markii gacantii midooda Soofiyeed ee dalalkii ay maamulaysay uu sii yaraanayay, muranka ayaa ka dhex qarxay Armeniya iyo Azerbaijan oo ku saabsan madaxbanaanida gobolka. 1988, khilaafkuna waxa uu gaadhay meeshii ugu sareysay markii labada waddan ay ku dhawaaqeen madaxbanaanidooda kasoo jeeda midoogii Soofiyeed. Isla mar ahaantaana Armeniya gobolku waxa ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Azerbaijan, waxayna dowladda Azerbaijan u dirtay ciidamo si ay isugu dayaan in dib ay u soo celiyaan. Dhanka kale, Armeniya waxay taageertay goosadka Karbakh kadib dagaalku waxa uu ahaa mid qaraar oo galaaftay nolosha in ka badan 30,000 oo qof oo ka tirsan Azerbaijan iyo Armeniya. Qasaaraha nolosha ka sokow dagaalku waxa uu dejiyey xaqiiqo cusub tirakoobka juqraafi ahaaneed isku hormaadka. Waxa uu sababay qaxuntiga labada dal oo lagu qiyaasay in ka badan 1.2 milyan oo qof, badankooduna ay ahaayeen dad u badan Azerbaijan. Sababtaas darteedna inta badan dadkii gobolku waxa ay noqdeen reer Armeniya markii ay barakaceen dadka Azerbaijan oo halkaas lagu beeray
dad ka soo jeeda Armenia. Marka lagu daro gacanta Armenia gobolka, waxay qabsadeen 7 gobol oo kale oo xadka Azerbaijan oo lagu qiyaasay 200% dhulka Azerbaijan, taas oo ay sii xoojinayeen Armeniyaanka qurba joogta ah oo kaalmada bixinayay. Inkastoo Azerbaijan ay dalbanaysay in gobolka dib uu soo noqdo, isla markaasna ay u soo bandhigtay reer Armeniya madax banaanidooda ballaaran, marka loo eego ismaamulka, Armeniya waxay taageertaa ka go'idaanka gobolka ee Azerbaijan, waxayna caawimaad siisaa maamulkeeda goosadka ah dadaal lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka 1993-dii. Golaha Amniga Qaramada Midoobay waxa uu soo saaray qaraar tirsigiisu ahaa 822, kaasi oo lagu dalbanayo in ciidanka Armeniya ay ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen Azerbaijan, oo ah 200% dhulka Azerbaijan. Laakiin ciidamada Armeniya ma fulin go'aankaas. Dagaalka Azerbaijan iyo Armeniya ee ku saabsan Nagorno Karbakh ayaa dhammaaday 1994 markii la kala saxiixday heshiis xabad joojin ah labada dhinac. Ilaa xilligaas rasmi ah umaysan saxiixin heshiis nabadeed, maxaa yeelay sanadkii 2006-diina Armeniya gobolka curdinka ah waxa ay ansixiyeen dastuur gaara oo asaas u ah jamhuuriyad madax bannaan oo goosad ah oo ka goostay Azerbaijan, waxayna doorteen Istvaan Great in ay caasimad u noqoto waddanka cusub oo dhammaystiray dhisidda xarumaha sharci dejinta fulinta sharciga. Waxaana taageerayay Armeniya iyo Ruushka oo marti geliyay mid ka mid ah xarumahooda militariga ee yar ee dabadda ah, sida ku xusan isbahaysiga amniga ee ka dhexeeya Armeniya. Beesha caalamku waxay u aqoonsan tahay gobolka Nagorno Karbakh in uu yahay gobol ka mid ah xuduudaha Azerbaijan. Inkastoo awoodda Armeniya ay xukumaan qoobiyadaha ka soo jeeda Armeniya, isla markaasna ay aasaaseen jamhuuriyad goosada oo iyaguna aan helin aqoonsi caalami ah, dadaalada lagu doonayay nabadda ee ugu dambeysay ee looga hirgeliyo gobolka waxaa had iyo jeer caqabad ku ah arrimo qodxole, sida arrinta ku saabsan meelaha ka baxsan gobolka ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Armeniya, iyo sidoo kale dhulka oo lagu beeray dad ka soo jeeda Armeniya oo ah 90% dad qoomiyad ahaan ka soo jeeda Armeniya. Dhowr waddan oo ay kala hogaaminayaan Ruushka, Faransiiska iyo Mareykanka ayaa sameeyey kooxo caalami ah oo loo igmaday inay u dhaqmaan sidii dhexdhexaadiye si xal loogu helo khilaafka. Kooxdu waxay abaabuleen dhowr wareeg oo wadahadalo ah, laakiin kuma guuleysan. 24 June 2019 madaxweynihii Armeniya iyo Azerbaijan waxay wadahadalo ku yeesheen magaalada Kasan ee Ruushka, iyadoo uu martigeliyey madaxweynaha Ruushka ee xilligaas Dmitri Medvedev. Kulankaas waxaa ku guuldareystay in la gaadho dokumenti ku qasbaya dhinacyada isku dhaca in ay diidaan in xoog loo xaliyo xalka dhibaatada, laakiin waxa ay ku nuuxnuuxsadeen bayaan ay soo saareen kulanka kadib baahida loo qabo in la gaadho heshiis fahma oo dhowraya gacan ka geysan doona abuuritaanka xal ku habboon ogolaanshaha nabad aasaasi ah. Bishii Luulyo 5-teedii 2015 Azerbaijan waxay ku dhawaaqday in ciidamadeeda militariga ay rideen 2 diyaaradood oo ay leeyihiin ciidanka Armeniya, taas oo ay ku sheegeen inay ugu ogaadeen socdaal indha-indheyna oo ay ku marayeen gobaha Azerbaijan ee tartanka ay ugu jiraan labada dal. Isku dhacyo sii xoogaystay bilihii ku xigay ilaa heer ay Ururka Amniga Iskaashiga Yurub oo ay ku jiraan labada waddan oo ay maal geliyaan wadahadalna nabadeed oo u dhexeeya iyaga oo sii maraya kooxaha nabadda ee gobolka uu ka digayay in xaaladdu ay sii xumaato. Marka dhacdooyinku dhacayeen bishii December 2015 Azerbaijan markii ugu horeysay muddo 20 sano ah waxay adeegsadeen taangiyo ka dhan ah kooxaha goosadka ee Nagorno Karbakh. 2 bishii Abriil 2015 labada dhinac waxay isweydaarsadeen eedeymo ah in ay ku xadgudbeen xabad joojinta xadka xiriirka ah, kaas oo sababay khasaarooyin kala duwan, waxayna ku hanjabeen in ay dagaal weyn qaadi doonaan. Laakiin wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa goor dambe ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, iyadoo ku hanjabaysay in jawaab ay ka bixin doonto haddii la soo weeraro. 3 maalin ka hor bisha September 2020-keeda ee sanadkan, digniinta dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ayaa soo shaacbaxay iyadoo uu qarxay wareegga gacan ka hadalkii military ee ugu xoogganaa, maadaama ay jiraan dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah oo aad u xoog badan. Madaxa maamulka goosadka ee Armeniya oo ku dhawaaqay xaaladda dagaalka iyo abaabul guud dhammaan dhulkaasi wuxuuna yidhi inta lagu guda jiro kala fadhiga baarlamaanka ay yeesheen in uu go'aansaday inuu ku dhawaaqo sharciga dagaalka uu abaabulo dhammaan ragga awooddoodu ka weyntahay 18 sano jir. Maamulka Armeniya wuxuu ku dhawaaqay dilka ugu yaraantii
toban askari oo Armeeniya ah oo ka tirsanaa ciidamada gobolka qarax ka dhacay halka wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada Armeeniya ay bilaabeen hawlgallo daandaasi ballaarana xilli hore oo subax ah iyada oo hubka fudud ay ku garaaceen goobaha xadka maamulka goosadka ee gobolka maamula waxay kaalmo ka heleen Armeeniya iyo jaaliyadaha Armeeniyaanka ee qurba joogta ah Maraykanku wuxuu ka dhigay Armeeniya waddanka labaad ee ugu weyn ee ka faa'iideysta kaalmooyinka ay siiso qaar ka mid ah waddamada adduunka oo ay ka mid yihiin taageero ay ka hesho Israa'iil mas-uuliyiinta waxay raadinayaan inay soo jiitaan maalka shisheeye si ay u horumariyaan qaybo badan sida dhismaha macdanta dahabka naxaska isgaarsiinta bangiyada warshadaha soo saara khamriga maalgashigan ayaa ah inta badan mid ka yimaada Ruushka, Mareykanka, Faransiiska, Belgiumka, Switzerland iyo Australia mid ka mid ah astaamaha ugu muhiimsan ee gobolka la isku haysto ee Nagorno-Karbakh oo reer Armeeniya ay u arkaan inay tahay meel barakeysan taas oo ka dhigaysa go'aanka heerka ugu dambeeya inaysan ka tanaasuli doonin haddaba dalka Turkiga maxay tahay taageerada ugu jirta taageerada Azerbaijan marka laga reebo qoomiyad ahaan hal qof oo ku nool laba dal waa hal ku dhiga ay soo qaataan Turkiga dhammaan qaybihiisa kala duwan marka laga hadlayo Azerbaijan kaas oo ka kooban qoomiyad asal ahaan la aaminsan yahay in ay isku qoomiyad yihiin dhanka Turkiga madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa dhaleeceeyay Armeeniya isagoo ku sheegay Armeeniya inay tahay halista ugu weyn ee nabadda ee gobolka xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Azerbaijan waa golo istaraatiiji ah oo ka turjumaya qoto dheerida baaxadda cilaaqaadka heerka uu gaarsiisan yahay laga bilaabo militariga dhaqan ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba Ankara waxay qaabishaa dhaawacyada Azerbaijan ee ku dhaawacma dagaalka isgahorimaadyada Armeeniya iyo Azerbaijan Azerbaijanna waxay leedahay aqlabiyad muslim ah iyada oo joogitaankeeda aad u culusiyay dalka Turkiga halka Armeeniya tahay dal ay ku badan yihiin masiixiyiinta inta badanna ay degan yihiin Armeeniyaan Azerbaijan waxay siisaa Turkiga saliidda ugu tirada badan iyo gaaska oo kordhaya gobolka badda Kaspiyan maalgashiga weyn ee Turkiga waxa ay ku jiraan Azerbaijan mashaariicda ugu waaweyn ee Turkiga lama oga in ciidamada tirada badan ee Turkiga iyo saldhigga ay dhawaan ka furteen dalka Azerbaijan inay qayb ka yihiin dagaalkani marka laga yimaado dalka Ruushka Azerbaijan waa dalka labaad ee siiya gaaska dalka Turkiga sidoo kale dalka Turkiga waa dhoofiyaha ugu weyn ee hubkeeda iyo dhaqaalaheeda ay u dhoofiso Azerbaijan